ورحمة الله تعالى وبركاته. السلامك بعدي حدانا هيك وسارة دورفا في انتا لغن كيدا الحيسكا حان آدوغ فرح سنهاي سيمينار كان ايمان تسواغا سنتي شبكة دمور باهن تهوينكا حان لينا هاي وكما سنتيين برنامج كان اما سيمينار كان مانتن وامد مهم بوء دلك الصوماليات sawto isbeddelka cimilada ee dadkeena in laga wacyi geliyo ama toosh loo shido ma aragtay isha farta lagu fiiro aad ayay muhiim u tahay ee waxaan aragnaa ama maalin walba aan soo dhaweyna warfahinta caalamka wariyal ka socdo kuwaas oo doonaya inay ma aragtay cimilada ama isbeddelada Soomaaliya ka sameeyaan ee warbixino ee wali ma aan arag hadii la arkana way yarihiin warbaahinteena gudaha cimilada ama isbeddelkaas warbixin ka sameynay wa ilaahay mahadii maanta hadii seminar ay qaadanayaan dhalinyaro ka socota 35 warbaahin kaasoo ku saabsan warbaahin cimilada ama isbeddelka dunida saameeyay ee Soomaaliyana qayb ka tahay waxaan isleeyahay 35 tan qof ee dhalinyarada faa'iido weyn ayay ma aragtay ka korso doonaan seminarkan waxaana hore laaba doonaa xarumahooda ayagoo shaqadii ama wixii ay ka faa'iideen kula laaba doono warbaahinadooda bulshadiina ka wacyigelin doono warbaahinteena Soomaaliya inta badan waxay u badan tahay wararka kala xasaasiga arrimaha bulshada xoogaa waa ka gaabinaa ama warba uma aragno taasaana ugu muhiimsan waxaan arkaa in dhaweyd magaalo dhan ee laga guuray looga guuray ma aragtay ayay dhan way duugantay arraa duugtay ma arkin qof ama warbaahin ka sameynaysa warbixin laakiin dad isku soo sawiray oo meesha tagay iyo arkay fanfan u tagay waana arrin seriyoosa insha allah wasaarad ahaan barnaamijyada noocaan waxaan jecelnahay inaan anagana ka sameyno ama diyaarino seminaaro noocaan oo kala ururadana ustaad faarax nagala joogana wuu sheegay oo waa seminaarada noocaan oo kala aad lagu baahan yahay in boqol maro had kadib la qabto maadaama dadkeenna ay ku cusub tahay isbeddelka cimilada oo xaalado kale durfad ay haysato intaa ka bacdi waxaan rabaa ama intiinaan ka codsanaya maalinta sabtida aheyd musiiba ka dhacday soobe waxaa ku dhintay ummad Soomaaliyeed ay ka mid yihiin wariyaal qof walba muhiim oo Soomaaliyeedna oo meeshaas ku dhintay inaan faatixada u marno u wada duceyno asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.